maxkamadda raacfaanka ee gobolka Muroodijeexay waxay xayiraadii ka qaaday wargeyska Waaberi oo laga soo bilaabo tan iyo bishii Rabadaan shaqada laga joojiyay waxana arintaasi ka warbixiyay maamulka wargeyskaasi iyagoona sidoo kale si balaadhan ugu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay in uu wargeysku shaqadiisi dib u bilaabo wargeyska Waaberi media group waxa uu soo bixitaankiisa magaalada Hargeysa ka bilaabay horantii bishii barkasneed ee Rabadaan laakiin waqti kooban isagoo shaqeynayay ayaa xeer ilaalinta Soomaaliland ay ka soo gudbisay eeda ku saabsan sharciyada wargeyska dhinaca mulkiyadda sidaasna waxa eedahaas lagu gudbiyay maxkamadda gobolka Muroodijeex oo iyaduna soo saartay xayiraad ah in wargeyskaasi ku meel gaar ah loo hakiyay oo warqadda xayiraadana loo gudbiyay madbacadaha daabici jiray wargeyska intaa kadib wargeysku waxa iyo madaxdiisu waxay bilaabeen inay sharciga ay wajahaan oo ay maxkamadda u dacwoodaan maxkamadda arxifaanka ayaa sidaas dabatana aan ugu tagnay oo aan ugu gudbinay sharciyada iyada iyo waxyaabaha lagu haystay oo aanu dabatana sharciyadihii wargeyska iyo mulkiyadiisa iyo nidaamkiisa oo sax aan ugu gudbinay maxkamadda arxifaanka runtii muddo ayay darsaysay sharciyada wargeyska oo ay eegaysay kadibna waxay soo saartay wargeyska ugu dambeyn in eedaha lagu haystay yihiin waxaan waxba ka jirin oo sharciyadihiisa iyo mulkiyadiisu ay yihiin kuwa saxa xayiraadda wargeyska ee laga qaaday waxaan runtii aanu si gaara ugaga mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay in wargeyskaas dib loogu soo daayo maxay tahay xayiraadiisa oo dib u bilaabo howlihiisa shaqo baahda garsoorka oo runtii aanu wixii aanu ka filaynay aanu ka helnay oo ahayd cadaalad iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha raacfaanka oo aanu runtii u aragnay tallaabada ay qaadeen inay tahay mid cadaaladeed oo runtii annagana naga farxisay dhammaan ummadda Soomaaliland oo dhanna maxay tahay ka farxisay maadaama runtii waxyaabihii ay xeer laalintu nagu soo eedaysay ay ahaayeen wax waxba kama jiraan wargeyskana dee markii hore sida xayiraadna nalagu saaray waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo guud ahaanba bahdan saxafiyiinta oo iyaguna si mug leh oo runtii muuqata uga qayb qaatay soo deynta wargeyskaasi xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.